انجينير علي بشار حسين او قطرس النافض وكنا القبل كبنادر اسلامر كان انك بدن 12 سنوات سوود وحبرشده كلا دوون اي علم الكمبيوترات ايا شيغي انه قوس ايش لا تكجو وقتي بدن اي كغه لومن وحبرشدي سي علي بشار او تي في اري حفيسيس مغالده مقدسه او ورنه ايا حسين ان فنمدي صدرت حفيسيه الدولده اي كو شركاده سيده غارك لو ليهي لوغه سخرت البابدا بسم الله الرحمن الرحيم مغاي وا علي بشار حسين وحان كميد هيدا كنافض القبل كبنادر oo wax ku soo bartay waxaan bartay computer science oo kala duwan oo sida IT oo networking iyo design iyo web design iyo programming oo application programming marka saas darteed magaalada gudaha waan ku waayay oo naafnimada ayaan ku waayay wax shaqo meel badan ayaan apply gareey inaan shaqo aan raadiyo oo CV aan geystay waxaan ku waayay naafnimada ayaan ku waayay dareenkaaga soo noqday markii lagu yiri naafad tahay adigoo wax soo bartay oo wax walba yaqaan markii lagu yiri naafad tahay oo shabad ma helaysid dareenkaaga soo noqday markaa dareenkaaga wuxuu noqday markii oo naafnimada in macnaheedu in la takooray hadii aan lixdii lahaa qabil lahaa inaan heli lahaa waxaan u baahanahay iyo shaqo waxaan soo bartay hadda waxaan ka shaleynayaa waqti aan soo dhameeyo wax soo bartay maadaama aan heli karin aan la tartami karin hadda dadka lagu hadlo qaba meel ay ka baxaan shaqooyinka ablaagareen ana ablaagareen karin oo naafnimada darteed aan u ablaagareen karin injineerka ayaa ugu dambeyn soo afjaray hamigii uu ka qabay inuu ku shaqeeyo xirfadii uu soo bartay wuxuuna haatan u digay rabto uuna ka doorbiday inuu xaafada uu degan yahay gudaheeda uu ka furto dukaan uu ka raasay nolol maalmeedkiisa meel badan ayaa ablaagareey inaan shaqo aan raadiyo oo CV aan geystay waxaan ku waayay naafnimadeeda aan ku waayay kadib markaan ogaaday in naafnimada aan shaqo aan ku helinin ayaa waxaan sameeyay noloshay waxaan ku dibiray waxaan furtay dukaanka yarka dukaankana markaa dad noloshayda aan ku dibiraaday insha Allah marka taas ayaa aqbad ugu noqotay martaas ilaaha ka dhigay alxamdulillah marka sooma fiican ina ka rajo gelin oo mar walba meel walba aad geysato CV ama shahaadada aad geysato kulle ilaana wax soo bartay hata waqti soo galiyo soo kama haboona inaad meel walba aad tagto aad shahaadadaada geysato ilaa aad ku guuleysatid inaad heshid shaqadii aad soo baratay insha Allah waan geyn doonaa laakiin markay cadaalad imaato way cadaaladu wadanka weli kama jirta laba sano wax baranaysay weeraan waxaan baranay toban sano waxa maadooyinka aad bartay maxkamada marka dugsi dhexe aan soo bartay dugsi sare aan soo bartay haddana heer jaamacadeed baaj waxaan ka haystaa computer science muuse maxamuud jiiso magaalada muqdisho